بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سودة هذا الأمام بشدة صومالية برتن بيجين فيوتش أوف صومالية كوي كتاون هي هي كوي كتاون دونا إن شاء الله تعالى ميلها كلا يوتيوبية هي صدوة كلا تتكاري كلا صعدة een website-dada aad iyo aad baan idin salaamayaa rag iyo dumar mar weeye mudanayaal meel aad ku sugan tiinba wa cabdisalaan gentleman wadaniga Soomaaliyeed wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh waan salaamayaa walaalayaal soo dhawaada insha Allah ta'ala maanta waxaan rabaa ama caawa hadii ilaahay ka dhigo dhowr qodob inaan akhbaar idin ka siiyo horta arrinkan maanta kulli ragi la bunbuninayo iyo bartu ka yimi mooshinkan fashilmay ee la doonayay in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr ama xukuumadda iyo madaxweynaha oo tabaan maxaa la xukuumadda wa madaxweynaha golaha wasiirada iyo Ra'iisul Wasaaraha iyo gudoonka baarlamaanka la iska horkeeno iyo bartu ka yimi iyo cid dadka ka riixaysa iyo dadkan imka bunbuninay sidoo kale waxaan akhbaar idin ka hayaa iyadan rabaan inaan akhbaar idin ka siiyo kooxdii iyaduna maafiyada ahayd ee Hargeysa ka amba baxday ee hoggaaminayay ninka la yiraahdo Musabbixi ee hoggaamiya beeladka iyo bahdilaadka ku dhacday wararkii ugu dambeeyay ee kala kulmeen meesha la yiraahdo Dubai iyo akhbaartoodii ugu dambeysay taana akhbaar baan ka sameeyay sidoo kale waxaan akhbaar idin ka sameeyay koox yar oo iyaguna maalmahan horta nin iska nin caadiystaa buu ahaayo markii horeba isagu ninka la yiraahdo Sheedan Ususi daahir calasu iyo calasu gan macal jifidii soo saxtay calasu lama baxday horta kaas wuxuu iska ahaa ninka odayga horta wuxuu ahaa hadii jeer rabadaanada rabadaanta waxa la xiraa jinka la xiraa waliba ibliiskooda kooda ugu weyn baa la xiraa laakiin kooda yar yar ee bila awooda ee daciifka ayaa dunida lagu soo daayayo qofka da iimaankiisu daciifkii ka yar baa wariyay horta in mudaa waxa suuqa ugu jirtay ninka la yiraahdo Allahu musta'an wa salaamayaa ninka odayga Majid min mudasmayna arag wadaniga dhabta aad iyo dhamaan hablaha Soomaaliyeed meel joogtaan baad iyo salaam idin salaamayaa waliba waxaan xaal iyo bolojis idin ka seenayaa hablaha Soomaaliyeed oo isku damide oo hablaha dhawn wada jecel leh nin la yiraahdo guri madow oo isaguna hablaha habluhu waa isku damid kuwa isagu ka soo jeeday iyo kuwan kale oo caayay wax oo dhan ba kaasna isagana baldi baan u dhigan doonaa oo deeka Soomaanta waa fashilay waa ninkii maanta intuna sayidka buugga sida khaldan wax uga qoray kaasu isagu balhay yara dambe waxaan yaray dul istaagay in yariga xaalay hadal qorshayaasha ay hor dhigeen ninkii Muuse Saamiri ama Muuse Shaane iyo kooxdii la socotay iyo ninka yaray la yiraahdo Baasha Morgan iyo jabkii maanta ku dhacay ee kaga dhacay ee uu ku bahdilay xaaladan waa arkaysan markii la soo dhaweynayay sidii wax loo soo dhaweynayay oo kale Allahu musta'aan mafiyado kale oo black market macallinka loo shidwayay iska daba in salaam la siiyo raxmad siinayaaba xogaa wax loo yiro tumi jirayba taas waa tan wadarkiisan mid tiiba ka darama maanta ku dhacday horta walaalayaal kaana isaguna uu yara dambeynaya oodo dhacmeed sida uu kala sarreeyaan baa loo kala qoray maanta kulli ummadda dhigta taagnid oo dhigtuna waxay u taagnid walaal qofkan in yariga xaalaha bilna calay waxay dhigtu u taagnid maanta mooshinkan la keenay baarlamaanka waxaan rabaa inaan bal sharaxaad waafiyay idinka siiyo horta baarlamaanku in muddo uu xidhnaa hadduu xidhnaana mooshinkani wuxuu ka soo bilaabmay muddo hore soo bilaabmay mooshinkanna koox maafiya horta Soomaali waxaan idin leeyahay wadaniga dhabta uu dareemayaa dalkeenu xaalad ku jiriya cadawid uu leeyahay laakiin dabadhilifka loo sheegmay waa dabadhilifku isagu waa dabadhilifka oo isagu waxa uu ku farxaaba marba dalkiisa wixii dib u riixayay iyo wixii dalkiisa hagardaamaaba isagu maantaas aba suuq leeyahay laakiin wadaniga dhabtaay uu dareemayaa dalkan inuu hore u socdo oo aanu soo noqonayn waan ugu celinaynaa sida quraanka inaanu soo noqonayn oo dalkan hore u sii socnay mooshinkan horta walaal wuxuu soo bilaabmay in mudaba uu soo jiitamay hadduu soo jiitamay mooshinkan waxa la doonayay in xilka laga qaado Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr markii horeba waa tii baarlamaanku xidhnaa meelintii dhowaato waa tii baarlamaanka loo furay
mooshinkana waxa dabada ka riixaya oo wata niman la yiraahdo damul jadiid iyo koox karo habbeeleed hadii jir wuxuu doonayo oo ninka yar ee la yiraahdo ra'iisul wasaare horta nin hadaad aragtaan mucaaradkiisa farabadeen iyo nin muhadiye jir cadowgu ay iska kaashadaan waa nin adag weeye dabcan horta madaxweynaha inoo keenay dee ninka la yiraahdo ra'iisul wasaare xasan xeer madaxweynuhu xaq buu leeyahay cid uu cuganayo oo dalkan horta waxa ah waxa dalka ah political figure waxa inoo ah waa madaxweyne madaxweynuhu qofku inoo keenana waa inuu qaabilnaa siisa loo qaabilaa isagaana xaq u leh awoodda dastuur iyo u leh qofku ka dhiganayo ra'iisul wasaare laakiin calaamad cidna uma saarna ama qabiil ha noqoto ama ha noqoto allah musta'aan koox ha noqoto horta arrinkan walaal wuxuu ahaa arrin mooshin muddo hore aad maqlaysiin baa laga yaabaa baridhaas suuqa ku jiray oo ra'iisul wasaaraha mooshin laga keenay okay mooshinkii isaga ahaa inoo shargareeya dhammaantiinba waxaa loo keenay cabdifataax boodheri maamultaha daraawiish halkii koofi lagu diray lagu duugay maanta inay gabci ku duubeen degmadaana roobelay mooshinkii walaal markii uu khayre ay rabeen inay ka keenaan waxay u keeneen guddoomiyaha golaha shacabka jawaari ninka la yidhaahdo jawaarina wuxuu sameeyey dasbinkuu iska dhigayba mooshinkiiba meel hoos iska dhigay okay nimanku intaaba jaanis bay raadinayeen dabeetana shalayta markii meesha uu furantay ee maalinta dhaweedu madaxweynuhu furay maasha allah uu furay meesha la yidhaahdo golaha shacabka uu furay ayaa waxay dhahaan jaanis bay naysanaa daba maxaynu samaynaynaa mar haddii jawaari uu mooshinkeenii aan ra'iisul wasaaraha ku diri lahayn oo aan meesha kaga saari lahayn uu dasbinka dhigay oo hoos u dhigay aynu isagaba ka keennaba sheekada bal fahme soomaali yandur baa laydin tumina maanta suuqa waxay soo geliyeen oo shaydaan wususiiyey kooxdiisii ay suuqa soo geliyeen khayraa mooshinka waday guddoomiyahaba ku tuuraya waxyaama noocaasaba ku tuuraya no ma dhacayso waayo haddii jeer soomaali wayn ku celiyaa shaydaan wususiiyey haddaad aragtaan oo qayrinaya ninkii sida rabadaantoo kale ibliiska ee aanu xidhxidhnay caw macamiil baan ka alacsanay isagoo halkaa buugiisii iyo qayradiisii iyo nacasnimadiisii iyo beentiisii iyo brobagandadiisii shubaya waxaan kaloo ku sii daray horta shaydaan wususiyey isaga waqti badan ku lumin maayo daahir cali sobeelaha cali sol xitaa saacadkan uu sheegtay iyo qaybtan habargidir lamama baxaan hayba soomaaliyeed way la baxaan sida hadday tahay murusado oo kale hadday yihiin nimanka aabgeel oo kale waabay la baxaanba cali sow wax isagu cali sow meeluu ka keenay garama maayaba okay nin kale baan isagana halkaa laba fariimood u marnay waa ninka la yidhaahdo naasir soola wii dhegaysan doonaa insha allahu tacaala naasir soola saddex fariimood baan halkaa u marnay kow horta naasir soolow muqdisho aad tigtay waanu kula soconay muqdishona adiga qaar kaa horreeyeba way tagay dowladdanna dowlad dunidaaba siisayba nan corruption government wax la yidhaahdo musuq maasuq shaqo kuma laha xukuumaddan nabad iyo nolol cidna lacag ma siiso qof meel ka qayliyana taa ku biyacbo ilaa annaga lacagna ma siiso laakiin wadaniyaddu qofna wadaniyad baa meesha soo gelisa hadalka ka keenta qofna waa qof interest wato interest wato adiga waxaan ku leeyahay ninka la yidhahdo naasir soolow war annaguba waanu noolle amaanu shaqaysanno amaanu cayr qaadanay warniyow adigaaba youtubeyada xitaa in yaroo shilimaada ka hela adigiyo daahir cali suna saaxiibbaa tina si kalead noogu dhigaysaa marbee horta intaadaa saaxiib ku ekow qodobka labaad wuxuu weeyahay haddii jawaari meeshaba xitaa laga qaadayaba soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsataa jawaarina uu adeerkaa yahay dee mid kaloo adeerkaaya baa la keenaya waayo boosishinka kooxdii lahuun baa iyaduna mar labaad ku soo fadhiisanaysa markaa saaxiib xayndaabka reeraha iyo qabiilka soo dhaaf waanu waqti baad ka faa'iidaysateen kooxihiinan haddaad adiga tahay haddaad shaydaan wususay tahay oo lacag ku urursataan youtubeyada war annaga wadaniyad baana keentay waana kala laba aqoonta xitaa sheeganaysaan kuwii ninkaa aqoonta badnaa ee brofesorada sheeganayay ee cali khaliif lahaa ee lahaa ninkii la odhan jiray allahu musta'aan lahaa ninkii la odhan jiray nii sheega brofesor samata ayaa soomaali khasaare ku noqday nin yaroo t v ka soo cararay oo social media soo fadhiistay yidhaahda educated baano maanta ummadda marka ummad badani kugu xidhan tahay maaha inaad markiiba la soo boodid wax tashuusha oo ummadda waxyeelaya oo ka nixinaya dalkani saaxiib horuu soconaya soolow adigu intaasaan kuleeyay waraamaadeer wuxuu doonaa noqdee waxaan leeyahay soolow haddaad muqdisho tagtay saaxiib
oo xukuumadu ku tirsatay wadaniyadu ma aha wax lacag la isku siiyo. Wadaniyadu waxa weeyaan madaxweynuhu waa tunifiray. Waxa weeyaan waa wax qofka isaga hobbigiisa iyo niyadiisa iyo qalbigiisa ka yimaada. Laakiin wadaniyadu ma aha in inta Muqdisho la tago dabana xukuumadda cabaar la yiraahdo loo dabanaa lagu halkaa marka waxba la waayo. Okay, taas waa taa. Halkaasaan kaga baxay. Shaydaan suusinaysa waa shaydaan kaasoo waxa weeyaan waa ninka Ibliiska, ciyaalkiisa yar yaraa waanu ka adkaan, isagana waanu ka adkaanin. Waxaanu kaga adkaanayna anigu qabiil maamisin, halka isagu qabiil dabada ku hayo. Annagoo iska dhaaf qabiilo qarankeenna oo idil, qol yar baanu haystaa. Dadkaana gees lagu yihi, anagu Soomaali baanu gees ku nahay, maca qabiilkaas sheeganaysa baanu nagu wadanaa, kaa adigu aad leedahay habargidir baanay, haafkanaanahay, waa qabiilkayga, waa Soomaali. Dirac kali ahaantii, dalal guusha kama helo, dadkaa gees lagu yihi. Awooddaadii iyo maskaxdaadii xaasinimada suu geysay. iyo ra'iisul wasaaraha waxaan samaynayaa ra'iisul wasaara horta walaalayaal Soomaaliye ku biyaaba oo farxa oo waxa ku siixataan farxad iyo wanaag ku siixda arrinka waa la dhimi arrinka waa la dhimi caawana madaxtooyada ayaa ay ku leeyihiin qado ay casho ku leeyihiin baarlamaanka raguna markay hawl ka dhaxayso oo meel hawl ka jirtana dacarabi labadiisa daanba isugu dhawo waa la isqarinaa kala shakigana dalkeena Soomaaliya walaal waxa keenaya warcadowga dibadda ka gudaha ina gaga xun kuwii qaxoontiga inaga dhigay ee dalkii naga burburiyay ee aniga qaxoontiga maanta aan Faransiisku noqday iga dhigay ayaa maanta tala la weydiinayaa oo waa kuwa imaaraad u cararay markaa ku biyaaba arrinkaas waa arrin dhamaaday ra'iisul wasaaro shaqo kuma lahayn mooshinkana markii horeba isaga lagu wadeeyba mooshinkii isaga lagu wadeey ayuu hor istaagay jawaar ma ilaayn kara ceemala wanu waa araga طبعاً دي أرتو غفك استبت بلايادن كالله الرحمن كابا يا مغالب القلوب ثبت قلوبنا على دينك واتن قد عشت غفك دل بيدي سويس بتبدلي كران لكن سي الله هذا وانين اوضايا وانين وين وانين وايا عرقا وحبا وحنا وچيت قوحوها مركوهر الدمر الجديد باودتي يكوح كلو يقنا قبيالد قران كا شخص نعيب باي ادمين ايان قران كا سوماليت وارهدي شخص لنعيب يلقو دمين ايو oo aynu wax ku tarayno shakhsi aynu qaranka u dumino maxamed sidaab raalaan xaristaba la sugi kari way oo shakhsi da isaga daraadii dalka u dumino maxaynu ka dhaxan weynaga maanta wada quxuntiga quxuntiga ka dhaxan markaan niman qaranka dambe ay kaga weyn tahay kursiga uu ku fadhiyo ra'iisul wasaaraha xasan cali khayre ayaa iyagu aan shaqo kale had iyo habeen ma siixdan chance kasto oo ay helaan bal maanta miya loo baahnaa shalay cadow kalaabay nagu socday imaaraad baa doonaya inuu dekedeheni boosaas haday tahay berbera haday tahay kismaayo inay intaaba ay la wareegaan oo amxaaro inoo dhiibaan dabna isla maanta ay yidhaan okay jawaari soo maanta hore mooshinkii aynu ra'iisul wasaaraha ku ridaynay hoosta muu dhigin isagoo ka taxadiray oo waaya aragnimo badan isticmaalay ra'iisul wasaaruhu waxaan leeyahay sorry guddoomiyaha golaha shacabka waxaa bay yidhaahdeen oo guddoonsadeen inay isaga wax keenaan isaga leftigiisa oo yidhaahdaana xukuumadda ka dambaysa iyo ra'iisul wasaaraha ka dambeeya oo la kala shakiyo shakigiina caawa maasha Allah wala iscalul haadhay tomorrow wixii ka dambeeya waana la kala furfuray arrinkaasuna bartaas uu ku dhamaado arrinkana arrin uu ra'iisul wasaaraha shaqo ku lahaa madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo soomaalida war barina halaasay in raga baqsku waa ceeb waantaasan caawa ba dhimanaa wallahi soomaali madaxweyne ka digay ra'iisul wasaaraha tabaan doorti madaxweynaha noo keenay madaxweynuhu hadduu bedelana xaq baa uu leeyahay deesaga kulli maanta political figar anagu oranayno hortasha golaha shacabku madaxweynaha doortay runta fiican madaxweynuhu waa awr hayino ho kale wallahi waa oday Soomaaliya waa ninka inta ninka la yiraahdo walaal waxaan naga rax qabanayaa dadka xanuunsanaya or daair cali soo daawado ninka la yiraahdo madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo waa nin aad iyo aad buntu digay xaaladan ku soo beegmayna maanta dalkeena wadarkaysaano meel kastaba qabyaalay.